soo dhaweynta loo sameeyay siyaasiinta kala Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buba oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga kulmiye ee arriga Ingiriiska ayaa soo dhaweyntaasi waxa ka qayb qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlista ciyaaraha gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye qaar ka mid ah qaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Koonfurta Hargeysa oo goorarkaasi waxa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlista Umar Cabdullaahi Aadan Umar Sayid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Master Jaamac Shabeel iyo sidoo kale qaar ka mid ah uqaasha waxgaradka iyo siyaasiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfurta Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay siyaasiintan kala ah Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buba ay door muuqda ka qaadan doonaan ololaha iyo kampeenka xisbiga kulmiye ee fooday nagu soo haya waxaana Xuseen in ay uga yimaadeen arriga Ingiriiska sidii ay hawsha xisbiga kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhinacooda uga geli lahaayeen aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo Maxamed Mahdi Buba iyo Abubakar Maxamed oo runtii ahaa niman waqti badan geliyay siyaasadda dalka iyo horusocodkiisa Abubakar Maxamed Shukri Maxamed Mahdi Buba kusoo biiristooda xisbigu muddo baan sugayna iminka kaalin baa u badnaa weyweyweyweyy labadaba hawl farbadan baa sugaysa haddaanu nahay deegaankan Koonfurta Hargeysa gaar ahaan dadka taageersan ama ka shaqaynaya sidii xisbiga kulmiye uu ugu guulaysan lahaa doorashada madaxnimada soo socota cududoodii caqligoodii iyo fikirkoodii ayay runtii nagu soo biiriyeen waanaanu soo dhaweynaynaa insha allah kaalin weynna way ka geli doonaan sidii hawshaasi iyo guushaasi ay u dhalan lahayd waxaan doonayaa arrintan munaasabadan inaan fursad yaro kale uga faa'iidaysto oo ku saabsan arrin maalmahanba ku jirtay waxa weeye social media-ha ilaa xalay ilaa shalay khaasatan waxa jirta hadal aniga la iga soo xigtay oo TV-ga aerial wax weeye baahiyay maantana waxa leeyahay xisbiga kulmiye waa xisbi weyn talada waddankan haya xee mucaaridin badan soo ahaa hoggaankiisa iyo waxa weeye musharrixiisa iyo hoggaamiyihiisa iyo gudoomiyihiisa waa mid qoro waa Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qolada soo korodhay ee waxgaradka ee marka xaggaa joogeenna taa cabdirasaaq uu ka warramayay waxtarkooda kolka halka yimaadeenna kasii badin doono waxaan kusoo dhaweynaynaa waddanka reer Buube in badan baa ku maqasheen xisbiga waddani kuwii kulmiyana waa kuwan maxamed mahdi waanu ka haysanaa oo ubabacdhigi doona insha allah qolada waddani joogta marka waxaan leeyahay Abubakarna waa raggii waaweynaa ee joogay Ingiriiska waa raggii markaan wadooyinka samaynayna isagii iyo maxamedba raggii aanu u diri jirnay kaalmada noo soo ururin jiray ee kaalinta xoogale kaga jiray ee qof kasta oo halkan ka tagaa markuu Ingiriiska tago kusoo dhaweeyo weeyaan sida kale dee asxaab baa layihi qabiilo laba ahee waa asxaab nin walibana halku ku jiro inuu guulaystaa buu jecel yahay dee allaha nagu guuleeyo kulmiyaanu nee geesta kalena Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buba oo ah saraakiisha xisbiga kulmiye ee arriga Ingiriiska ay loo sameeyay soo dhaweyntana ayaa waxa ay ka warrameen doorka iyo dadaalka ay u geli doonaan sidii xisbiga kulmiye uu mar labaad ugu guuleysan lahaa talada dalkan waxaan uu soo kicitinay wax kale ma aha waxa weeye inaanu qayb lixaadle ka qaadano ololaha iyo kampeenka xisbiga kulmiye aanu falowgeed qabanno sida xisbiga iyagaasi aanu taageersanahay mar kale ugu guuleysan lahaa jagada maxay ahayd madaxweynaha xisbiga kulmiye iyo mujaahid Muuse Biixi oo aanu jecel lahay inuu ku guuleysto hubnana inuu ku guuleysanayo doorashada soo socota aad iyo aadna waxaanu ugu nimay inaan taa ka shaqeyno meel kastana waa u maraynaa hawshana waa kala qayb qaadanaynaa walaalahaygii jooga ee naga soo horreeyey waxaanu leenahay hawl wacan ayaynu qabanaynaa xisbigana waynu taageeraynaa